asalaamu calaykum waramatulahi taala wbarkaatumaali wanasanayaal meel kastao dunidanagala socotaan waa maalinimo axadaa bisha februaryna waa afar sanada laaa kuny afartank qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid a xuutiyiinta wadanka yeman oo soo saaray hanjabaadii ugu cusleyd kadib markii ay sheegeen inay la kulmeen sideed iyo afartan weerar oo dhanka cirka ah oo lagu qaaday gudaha wadankaasi yeman haddaba xuutiyiintu waxaa guud ahaanba ay sheegeen inay argoosan doonaan oo ay qaadi doonaan weeraro la mid a kuwaasi xaggee lagu qaadi doona ayaa laisweydiinaya oo ay guud ahaanba ku weerari doonaan ciidamadaasi kala duwan ee wadamada iyadoo la ogyahay in ciidamadaasi kala duwan ee wadamada maraykanka iyo ingiriisku inay weerarada ka qaadaan intooda badan geeska afrika haddaba ma bilowday dagaal toos ah oo u dhexeeya xutiyiinta ama waddanka iiraan oo isku dhinaca iyo weliba ciidamada isbahaysiga kala duwan ee maraykanka iyo reer galbeedka oo dhanba waxaan degi doonaa dagaalkaasi bilowday iyo weliba saameynta uu ku yeelan doono geeska afrika iyo haatan xaalku sida uu yahay dowladda ingiriisku waxa ay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan oo ay doonayso inay ugu diyaargaroodo dagaalkaasi weyn ee ka bilaabanaya ama ka bilowdayba xilligan baddacas maraykankuna waxa uu sheegay inuu qabtay nin argagixiso ah oo kasoo gudbay dhanka xadka mexico haddaba guud ahaan iyadoo laogyahay in soomaali farabadani ay martay xadkaasi mexico iyo maraykanka kala qaybiya ninkan la qabtay argexsadaah ayaan eegi doonay waliba waddanka ugu dhashay iyo saamaynta uu ku yeelan doono guud ahaan xadkaasi kala duwan ee labadaasi wadan ee la isga kala gooshayay iyo ninkii gubay islamarkaana sida araxandarada u dilay xaaskiisa oo la sheegay halka uu kusugan yahay iyo weliba goobta uu joogo kadib dhowr maalmood oo lala ah meel uu jaaniyo ceriib dhigay dowlada soomaaliya y haatan waxay sheegtay in la ogaaday halka uu kusugan yahay ninkaasi sida arxandarada u dilay xaaskiisa waxaana sidoo kale booqday oo guriga ugu tegay caruurta ay ka tagtay gabadhaasi taliyaha qeybta gobolka banaadir ee booliska waxaana uu sheegay islamarkaana uwucad ku maray in marnaba iyo meelnaba uunan ku badbaadi doonin ninkaasi dhibaatada weyn geystay haddaba halka uu ku sugan yahay yo weliba goobta haatan la sheegay in uu ku sugan yahay hayaneegii doonaa iyo tallaabada ay qaadeen ciidamada booliisku qodobadaas <godabasi>, iyo qodobo kulo faafaasanay barnaamijka ku maqli doontaan saaxibeel soo dhowaada aan ku bilowna waxa ay xuutiyiintu sheegeen in lagu soo qaaday weeraradii ugu badnaa abid waxaa afhayeen u hadlay ciidamada xuutiyiintu ay tilmaameen in sideed iyo afartan weerar lagu soo qaaday isla markaana ay iska caabiyeen dhammaantood waxay sheegeen in xerooyin kala duwan oo ku yaalla waddankaasi yemen la weeraray oo guud ahaanba ciidamada xuutiyiintu ay adeegsanayeen waxaana xuutiintu ay sheegeen inay bixinayaan jawaab la mid a taasi oo ay ka bixin doonaan weeraradaasi waxaana bilowday dagaal toosa o udhexeeya iiraan iyo waliba xuutiyiintu o iskaashana iyo sidoo kale ciidamadaasi isbahaysiga kala duwan ee reer galbeedku waxaa xitaa la sheegay in haatan ay u muuqato in waddamada sacuudiga iyo waliba khaliijka intooda badani ay arrintani aada uga aamuseen inay noqonayso in ay taageersan yihiin xuutiyiinta ama waddankaasi yemen maadaama xaaladdu ay tahay mid xuutiyiintu ay sheegeen in ay igu gargaarayaan falastiiniyiinta dhibaatada weyn lagu hayo waxaana ay tilmaameen haatan xuutiyiintu in haddii weeraradaasi ay qayb kala soo noqdaan maraykanka iyo weliba waddamada reer galbeedka wadamada khaliijka ee inta badan iyagu guud ahaanba waddamadaasi looga arrimiyo in ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo haddaba cabsi darteed ay waddamada qaar ay guud ahaan xilligan u taageeri waayeen oo ay arkayaan in reer galbeedku inta ay dadka isku diraan haddana ay uga dhex baxaan arrintaasi darteed ayyna waddamadaasi khaliijku intooda badan haatan arrintaasi uga aamuseen oo ay ogyihiin xoutiyiinta iyo dhibaatada ay leeyihiin iyoweliba in dagaalkoodu uu noqonayo mid aanan looga adkaan karin sideed sano ka badan ayay la dagaalamayeen sacuudiga iyo weliba imaaraadka carabta kooxahasi xoutiyiinta wadankaas yeman oo ay doonayeen in ay ka bixiyaan ama guud ahaanbay ka saaraan balse taasi uma suurtagelin oo bedelkeeda waxay la kulmeenb dhibaatooyin waaweyn oo arrimahaasi kala soo darsay maraykanka iyo reer galbeedkuna waxa ay u muuqdeen kuwo ku fiirsanayaa dhibaatada halkaasi ka taagan nimaama guudahanba dagaalkii u dhexeeyey carabta dhexdooda ee yeman iyo weliba labadaasi wadan ee kale sacuudiga iyo imaaraadka carabtu ay la dagaalamayeen kooxaha suxuutiyiinta waxaana ay ahaayen kuwo dusha ka daawanaya dagaalkaasi sida ciyaarta arrimahaasi kala duwan ayaa haatan la sheegay in sacuudiga iyo waliba imaaraadka carabtu ay arkayaan in dhibaatadii hore ugu dhacday ay cashar ka barteen haatanna ayna doonaynin in maraykanka iyo xulafadiisuba ay ku taageeraan danahooda gaarka ay haatan keenay inay kula dagaalamaan xuutiyiinta badda cas haddaba xoutiyiintu wa ay hadleen waxaana ay sheegeen in ay qaadi doonaan weeraro aargoosi ah oo ay kaa argoosanayaan sideed iyo afartanka weerar ee ay sheegeen inay kula kulmeen gudaha wadankooda halkaasina lagu weeraray oo ciidamada mareykanka iyo ingiriisku ay ku weerareen aafhayeenka dhanka milatariga ee kooxda ansarullah ee xuutiyiinta yemen janraal yaxya sariic ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee mareykanka iyo waliba kuwa ingiriisku ay sideed iyo afartan weerar oo xagga cirka ay ku qaadeen saacadihii hore ee habeenimadii axaddu ay soo geleysay deegaano kala duwan oo ka tirsan dalka yemen ayaa la weeraray ayuu yidhi s sariic waxaa kale oo uu intaasi ku daray saddex iyo toban weerar waxaa lagu qaaday gudaha caasimada iyo gobolka sanca sagaal weerar waxaa lagu qaaday gobolka xudeyda koob iyo toban weerar waxaa lagu qaaday gobolka tacis toddoba weerar waxaa lagu qaaday gobolka beyda toddoba weerar oo kalena waxaa lagu qaaday gobolka xija weerar kalena waxaa lagu qaaday sacda jenaraal sariic ayaa sheegay in weeraradan aanay ka niyad jebin doonin mowqifkooda akhlaaqeed iyo waliba diineed iyo aadannimo ee ay guud ahaanba ku taageerayaan shacabka falastiiniyiinta isla markaan ay sheegeen inay kusii wadi doonaan duulaanka xooggan ee badda cas ay ka wadaan waxaanay sheegeen in jawaab adag ay ka bixin doonaan arrintaasi waxaa la ogyahay in xuutiyiintu ay ku hubeysan yihiin hub halisa iyo sidoo kale guud ahaanba diyaaradaha anduuryaha lahayn oo ay aada u isticmaalaan xuutiyiintu hadaba xuutiyiintu waa koox noocee a xuutiyiintu waa koox laga tira badan yahay oo kasoo jeeda buuralayda waqooyi galbeed ee dalka yeman waxay magaca ka qaateen asaasihii xarakada oo la odhan jiray xuseen al xuuti waxay dhowr dagaal la galeen hogaamiyihii awoodda badnaa ee cali cabdalla saalex horaantii labadii kun wixii ka dambeeyey

tanyo markii xukunka dalka faqriga ee carabeed ay la wareegeen xuutiyiinta waxaa dhacay dagaallo sokeeye oo aad u darnaa qiyaastii boqol iyo konton kun oo qof ayaa la dilay iyadoo malaayiin kale ay ku tiirsan yihiin cunada gargaarka ee la bixiyo xuutiyiinta oo inta badan raacsan madhabta sayidiinta waxay ka yihiin boqolkiiba shan iyo toban dadka ysidaas oo ay tahayna waxay isu arkaan in ay yihiin hogaamiyaasha saxda haddaba sidee ayay guud ahaan uga duwan yihiin dadka intiisa kale sida guud waa dad dagaal iyo weliba rabshad jecel waa koox arxan daran ayuu yidhi edmund fiton brown oo ah safiirka ingiriiska u fadhihi jiray wadankaasi yeman sanadihii u dhexeeyey labadii kun iyo shan iyo tobankii ilaa iyo labadii kun iyo toddobiyo tobankii waa tahay haatan aniganu dhanka maraykanka kahor intaanan aadin magaalada muqdisho iyo weliba dhibaatadii halkaasi ka dhacday iyo ninkii geystay oo lasoo sheegay halka uu ku sugan yahay maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ay qabteen xubin ka tirsan kooxda argixisyada al-shabaabka waxda socdaalka iyo dhaqangelinta canshuuraha ee dalka maraykanka ayaa sii deysay natiijada warbixin howlgalo qaatay laba toddobaad oo ay kula dagaalamayeen dembiyada ka dhanka caruurta iyo weliba kuwa khatarta ku ah nabadgelyada maraykanka howlgaladan oo ka dhacay labaatan iyo shan magaalo oo dhulka miyiga ah guud ahaana maraykanka ka wada tirsan ayaa lagu bartalomeysaday shakhsiyaad dembiye galay oo si xor ah u watay dhaqdhaqaaqooda balse markii dambe lagu helay dembiye lidi ku ah ammaanka maraykanka inka badan boqol iyo koob iyo toddobaatan qof ayaa lagu qabtay howlgalka boqol iyo saddex kamid ah ayaa lagu helay dembiye dilal ah iyo weliba kufsi caruur dadka la qabtay waxaa kamid ah qof soomaali ah oo ay waaxda socdaalka maraykanku ku sheegtay in uu ka tirsan yahay ururka shabaab kusimaha agaasimaha ahna ku-xigeenka hay-ada socdaalka iyo waliba dhaqangelinta canshuuraha mareykanka ee i c e batrick ayaa xaqiijiyey warar ay guud ahaan daabaceen warbaahinta mareykanka qaarkood oo shaaca ka qaaday in argagixiso ay ka tallaabeen xadka maraykanka bishii maarso ee sanadkii labadii kun iyo saddex iyo tobankii bartamihii bishii januari ee sanadkan afhayeenka hay-adda socdaalka iyo waliba dhaqangelinta canshuuraha ee maraykanka ayaa waxaa uu u sheegay warbaahinta in qof soomaali ah oo da-diisu ay tahay toddobiyo labaatan sano jir uu mareykanka kasoo galay meel u dhow san sidro ee gobolka california balse xilligaasi wax baadhis ah guud ahaan laba marsiinin islamarkaana waxaa loosoo fasaxay gudaha waxa aan aada u ammaanay ayuu yihi shaqaaleheenna sababtoo ah isla markii aan ogaanay siddeed iyo afartan saacadood gudahoodba waa la qabtay wuxuuna hadda ku xirhan yahay xabsiga i c e waxaan u malaynayaa inay taasi tahay natiijo cajiib ah marag u ah sida xirfadda leh daacadda ah iyo weliba kartida shaqaaleheenna ayuu yidhi batrik soomaali fara badan ayaa sanadihii u dambeeyey waxaay ku qulqulayeen waddankaasi maraykanka waxaana intooda badan ay marayeen xadka mexico iyagoo ka mid ahaa malaayiin la sheegay inay kasoo tallaabeen xadka wadankaasi mexico haddaba maraykanka waxay sheegeen in argagixisadii shabaabkuna ay ku soo dhexdhuunteen oo ay iyaguna ka mid noqdeen dadkaasi tahriibaya adaba waxaa laisweydiinayaa guud ahaanba kooxihii ka dagaalamaya gudaha soomaaliya haatan waxa ay guud ahaanba u jihaysteen in ay waddanka isaga baxaan maadaama xaaladdu ay ku xun tahay oo dowladda soomaaliya ay soo jeysatay islamarkaana ay sheegtay inay kooxdoon ergagixisada ah ay kula dagaalami doonto meel walba oo ay joogaan dagaaladii la galayl natiijo fiican ay ka keeneen ciidamada dowladda oo kooxdu haatan uu soo food saaray dhaqaaladarro iyo sidoo kale dhibaatooyin dagaal oo aan kala joogsi lahayn taasi ayaa keenaysa in dhallinyaro farabadani ay naftooda kala cararaan gudaha soomaliya islamarkaana ay miciin bidaan mareykanka iyo meelaha kale ee haatan layska dhiibayo waa tahay magaalada muqdisho ayaan haatan eegeynaa magaalada muqdisho dhacdadii argegii xaleed ee ka dhacday ayaa waxaa weli ay boolisku sheegeen in ay wadaan howlgallo kala duwan oo la doonaya n ninkaasi lagu soo qabto waa ninkii gubay xaaskiisa waxaana la sheegay in ninka haatan uu ku sugan yahay meel ka baxsan magaalada muqdisho guddoomiyaha maamulka gobolka banaadir iyo waliba saraakiisha laamaha amniga ayaa waxay booqdeen guriga qoyska si ay guud ahaan ay u wareystaan isla markaana ay halkaasi uga soo tacsiyeyaan dhibaatadaasi xoogga leh ee naxdinta leh ee ku dhacday reerkaasi aabi cabdicasiis oo la hadlay madaxda booqatay ayaa ka dalbaday inay cadaalad guud ahaan ay la raadiyaan si dambiilaha loo soo qabto kadibna sharciga loo horgeeyo maanta waxaan filaynaa inaan guud ahaan sida ugu dhaqsiyaha badan u helno cadaalad dowladda xitaa sumcadu ma aha in ay sidan dhacdo ayuu yidhi aabi cabdicasiis iskusoda duuba hadaba ninkan dhibaatada geystay ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay haatan gobolada dhexe isla markaana uu ka baxay magaalada muqdisho dowladda soomaaliya waxaay sheegtay in uu ninkaasi gaadhay gobolada dhexe oo uu kasoo jeedo guud ahaan qoyskiisa halkaas ayuuna rabaa inuu guud ahaan qabiilkiisa uu ku dhex dhuunto oo aanan laga soo qabani balse dowlada soomaaliya ayaa laga rabaa in ay tallaabo qaad waxa uu sheegay guddoomiyaha maamulka iyo siyaasadda ee gobolka banaadir inay qaadi doonaan tallaabo ay ninkaasi ku soo qabanayaan ay qaadeen haatana uu socdaba howlgal kala duwan oo ninkaasi la doonayo in gacanta lagu soo dhigo dowladda soomaaliya waxa ay guud ahaan sharaf ugu jirtaa in ninkaasi gacanta lagu soo dhigo islamarkaana dembiiluhu qabiilna malaha qoysna malahan in ninkaas lasoo qabto oo sharciga la mirsiiyo waa guud ahaan tallaabo aanan horay soomaaliya uga dhicin tallaabadaasi noocaasi oo kale ah waana jid aada u khaldan ama guud ahaanba dhibaato weyni ay ka dhalatay lix carruura ayay ka tagtay luul oo horay agoon u aha haatana rajay noqday oo dhibaato weyni ay soo food saartay ninkaasi dhibaatada geystayna waxaa sidoo kale dad badan oo xitaa ku qabiilah ay tilmaameen in ay dowladda kala shaqeynayaan soo qabashadiisa iyo weliba sidii loo marsiin lahaa sharciga isagana loo toogan lahaa akhaarta sharabta le hawada nagala socoto wuu taniyo kulanti dambe nabadgelyo